السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنالك مركز سoo dhawaada hadii aad ma hasantiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan idin kula wadaago magaalada Minneapolis maanta waxa ka dhacaya mudaharaad looga soo horjeedo muslimiinta iyo Soomaalida ciidamada ICE-na lagu taageerayo mudaharaadkaasi waxa hormuud u ah nin cadaan ah oo cunsuriya isla markaana magaalooyin badan oo muslimiintu ay ku badan tahay tagay isla markaana isku dayay kitaabka Quraanka inuu ku gubo dadka muslimiinta ah in Mareykanka laga masaafuriyo ayuu doonayaa isla markaana dadka Mareykanka aysan muslimnimada aysan ku soo biirin waxa la yiraahdaa Jake Lang mudaharaadkan waxa uu ka soo bilaabanayaa xarunta dawladda hoose ilaa ay xaafadda sida Riverside oo Soomaalidu ay ku badan tahay ayaana lagu tagi doonaa amniga aad ayaa loo sugayaa dawladda hoose ee Minneapolis tilaabooyin ayay soo saareen hadda waxa qadka ku jira madaxweyne ku-xigeenka dawladda hoose ee Minneapolis Jamaal Cusmaan mudana soo dhawow mudaharaadkan maalmo ayaad ka digaysay siiba ninkan cadaanka ah ee cunsuriga ah bal ka waran waa sidee hadda xaaladda magaalada Minneapolis mudaharaadkuna Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaalo marka hore waa mahadsan tahay hadda waxaan ku sugnahay sida Riverside booliiska ayaan la joogaa dhalinyaro badan oo booliiska Soomaaliya ayaa meesha aan ku soo daadinay mudaharaadkii waa bilowday laakiin wuxuu ka bilowday City Hall-ka ama aqalka aan shalay ku dejino oo ku yaala downtown-ka marka kaas markuu u soo dhamaado pointiga ay meesha imaanayaan waa sida Riverside annagu halkaan waa diyaar garownay ciidamadii baa jooga dad badan oo volunteer jooga dad badan oo ma aragtay oo xataa Soomaali ah ajnabi ah oo nala shaqeynaya boqol xoogaa gaaraya jooga marka waxaan sugaynaa qolyahan inay yimaadaan saad u ogtahay dadka waxay haystaan Mareykanka sharciga First Amendment-iga waa xornimada inay hadalku u furan yahay wixii hadal ah marka taas uu exercise gareynaya ninkan kolay shalayna waan ka hadlay meeshayda social media aan u sheegay dadku inay ka fijigsanaadaan waxaan rabnaa shacabka halkaan hadaan degenayn ha imaanin maanta dadka dhan baan u sheegaynaa waxaan rabnaa ninkan meelihiisa iska wareego qaskiisa iska wado hadhow xaafadda nabadgelyaha ku dhamaato marka hadda xaafadda way sugan tahay iskuulkeeda magaalada dhexdeeda aan taagnahay si nabadgelyaha bayna hadda loo joogaa laakiin waa anytime ay bilaaban kartaa waa tahay mudane ninkan waxa uu bartiisa X oo shalay ku soo qoray in American Against Islamification oo mudaharaad ay ku qabanayaan Little Somalia sida uu asagu hadalka u dhigay oo Minneapolis oo ula jeedo meesha uu ka dhacay ayuu soo qoray wuxuu yiri Arsenal waan ku taageereynaa waxaan rabnaa in ilhaan la masaafuriyo iyo waliba Tim Wallace-na la xiro ayuu bartiisa X ku soo qoray waxaan ognahay inuu yahay nin cunsuri ah oo kitaabka Quraanka iyo doofaarka inta badan meelo badan oo sida magaalada Dearborn ee gobolka Michigan iyo Texas meelo kamid ah uu tagay marka arrintan isaga ayaa hurinaya sidee marka ugu diyaar garowdeen xubnaha dawladda hoose waxa jira sidoo kale qoraal aad soo saarteen oo aad leedihiin waxa jira dad iyagu community patrolista oo yellow vesties wata iyo religious leaders oo iyaguna orange vesties wata oo dadka la hadlaya isla markaana hadii dhibaatooyin ay dhacaan doonayeen inay wax ka qabtaan waa sidee diyaar garowgeen ومعصد أمر كورنين كان واحد بدن كمش شيء إنه نقوانين عادي عاد وحن وعنينكي حتى 2020 هي مركي أو دونالد ترامب أو عقل كلاجات عادي كابيتال كا لبكة كسبية أو حكومي سنة بدن بعضهم حكومي لكن الحوين على سوي داعي نين كان مركب بلي برحد وأودي أرجوز إلي أنا يرى بوليس كا chief ka magaala madaxda dadka ma aragtay madaxda magaalada dhan baa marba ku yeelanay dhalinyarada xataa siidir degan aad baan ugu diyaar garoobnay waxa kali oo xoogaa aan ka cabsoonaya dadka kale oo outside ka imaanayo ayaga ka soo horjeedsanaya inay bataan sababtoo ah dad badan meelo badan baan ku arkaynay anagu waxaan dhahaynay ha imaanina sida street-ka waa xirina hadday u baahan tahay diyaar baa u nahay booliis baa meel ku daadinay dadka volunteer-ka ayo marka jaalaha iyo cagaarka qabayaan yelowga qabayaan isku daadinay waxaan sugaynaa oo kali ah inay process-ku bilowdo mashaariyaashii dadkii xaafadihii ku jiraan kunida qof walba meesha soo bixin laakiin lama warqabo meeshaan kama warqabno anytime baa waxaa imaan kara gruubkii kaleeto ayaga kasoo horjeeday gruub kaleeto waxaa arkay social media hadhahay dadkaan halala diriro oo conversation lagu subiyo inkastoo anagu messagekaygu uu ahaa qof walba taa kasii jeensado ninkan yuusan don't pay attention to it marka wax walbaa dhici karta xataa ice baa iska soo geli karta meeshaadan odeyn marka kolley waa iska diyaar garoobinaa de waxaan suginaa insha allah ilahay inuu arrinta dadka u dejiyo meeshaan 10 kun oo qof baa ku nool meel yar oo singaroo
Soomaalidu way joogi doontaa dhowr badan masaajidada ku yaala makhaayado badan baa ku yaala dadku waxaan idhi mataqaanaa maxba makhaayadina xirin dad xiray way jiraan dad furay marka xaaladdu way iska adag tahay laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa si khayr leh ku dhamaato groupkan dhibka wadana in dhaafaan maanta sidoo kale waxyaabaha dadka aad uga digayseen sida aad hadda sheegtayba waxaa ka mid ah in aysan imaanin goobahaasi in xitaa aysan la hadlin meediyaha iyo dadka kale oo kaamirooyinka la wareegaya haddii qof uu soo engage gareeyo in aysan sidoo kale booliska ay u wacaan oo dhibaato haddii ay arkaan aysan iyaguna qayb ka noqon marka waxaad ka cabsanaysaan in mudaharaadkan maadaama dhinac kale oo ICE looga soo horjeedo uu jiro dhinacana Soomaalida iyo Muslimiinta iyo ICE lagu taageerayo in halkaas iska horimaad uu ka dhaco halkaasaan ka cabsoonanaa communityga daniyo waa very sensitive kitaabka ilaahay iyo diintii markii lagu xadgudbo iyo qofku ma ishay karo marka waxaan dhahaynay ishaya dalkan ilaahay baa marka hore kitaabka ilaalsanaya ilaahay baa mar walbeeto kitaabka ballan qaaday inuu wax xumaata uu soo gaaraynin disrespectful xushma darro waaye ninkan waa dadka ugu xun oo Mareykanka jooga laakiin ha tusinina isagu wuxuu raadinaya waxa waaye attention inaan siino inuu aragno dadkan waxay ii diideen xornimada aan ku hadli lahaa marka taas waan ka cabsoonaa shacabkeenana waan la hadalnay shacabkan waxa aaminsanahay inay dhegeysanayaan mana rabno qof mataqaana in xanaaq adag oo kitaabkii oo la xumeynayo ama diintii wax laga sheegayo inuu gacan wax qaado ama qofkii maaragtay conversation oo suubiyo taas waa uga digaynaa dadka kale waxa waaye dad badan oo sabooriska ayaa jira oo immigrantga ag istaagay oo garab istaagay oo meel walba jooga kuwaas laftirkooda oo ICE inta iskriidada ku caysanay waxay dhahayaan maanta muslimiinta aan yeelino halkaana imaanayaan marka kuwaasna waxaan leeyahay xaafadana imaanina meelaha kale ku prostigreeya laakiin bilaadanka ma warqabtid marka ayagina waxaan ka cabsoonaa halka inay yimaadaan qolyihii ay u xanaaqsan yihiin ay sanka ka galaan oo dhib halkaa uu ka dhaco marka laga soo tago mudaharaadkan oo muslimiinta iyo Soomaalida ICE-na lagu taageerayo waxa laga cabsi qabaa ninkan tilaabooyinkii uu sameyn jiray oo ahayd inuu kitaabka Quraanka gubana inuu sameeyo maadaama aan ognahay dadkeena muslimiinta ama Soomaalidu inay aad diinta ugu adag yihiin oo arrimahaas aysan u dul qaadan karin ma cabsi waxaa jirta inuu kitaabkii Quraanka guba way jirtaa sababtoo ah meesha ninkan markuu Dearborn Michigan oo magaalo muslimiinta ku badan yahay tagay kitaabka wuxuu ku suubiyay waxyaalo khalad ku dhacay marka meeshan wuxuu ugu soo socday oo kaliya muslimiinta in wajigooda waxaas ku suubiyo marka waxaan dhahaynaa yes waxaas waa khalad waxaas in la suubiyo waa khalad laakiin rights buu qof walba leeyahay marka walaal waxaan dhahayaa Soomaali waxaan ugu turjinayaa halaga taxajiyo ninkan maxaa la dhahaa faraha laga qaado hallan door gareeyo baa intaas aan u sheegaya ummadda khayr bayna ku dhamaanaysaa ninkan qaasho soo gaartay maaha soo fiican dadka cadaanka iyo dadka masiixiga iyo dadkaas dhan waa dad fiican oo dadkan diinteena mar ninkaan ma aha nin kristaan ku sheegaya in kristaan ma aha waa kristaan kaleetkooda xanaanta dhammaan intaasoo ugu dambeyntii mudane sidoo kale dhinaca kale ICE waxaan ognahay in dilkii gabadhii Renee Good kadib oo toddobaad hadda uu ka soo wareegtay weli howlgalladii ay wadaan garsoore hadda amar waa kii soo saaray federaal oo yiri dadka pepper spray ma ku samayn kartaan mudaharaad nabdoon way samayn karaan oo dadka baabuurtooda kala ma soo bixi kartaan arrimahaasi amarku waa soo saaro yiri dadku xaq bay u leeyihiin si nabdoon inay u mudaharaadaan sidoo kalena dadkii sharciga lahaa oo xitaa wadanka qaxooti ahaan ku yimid ayaa dad la xiray Minneapolis sida aad ka warqabto bal arrimahaasi ka waran ayagana dhinaca kale waxaan ognahay gobolka iyo waliba magaalada St Paul iyo magaalada Minneapolis ba in dadaal xoogan aad ugu jirteen sidii ICE ay uga bixi lahayd in gobolka Minnesota iyo magaalooyinka mataanaha halka arrimahaas wax maraya والله arrimaha meel ku maraysaa dawladda dhexe maalnaha ama federaalka aad bay dadka dagaal ula gashay gobolkaana waa tasdiq garaan waa meesha lagu tasdiq gareeyo sharci walba way jibinayaan xuquuq walba qofku leeyahay way jibinayaan tii bini'aadamaha ahaato iyo tii Mareykanka ku lahaydba dadkii way xirayaan dad hoostiisana xataa qabteen oo sii deynayaan dadkii I-94 ku yimid xataa maaragtay waa la xaabayaa iska badaa kuwii kaleeto asaalinka raadinayay marka dhib badan baa iska jira walaal dadkii hataa Mareykanka ahaa bay sariiqii ku dilayaan marka ninkan Donald Trump amarkiisa bas way wataan Donald Trumpna sharci walba waa kasoo jeesaday hadda shalay maxkamadda halkan ku taala waxay kasoo saartay in dadka banaanbaxa si nabadgelyo ku banaanbixi karaan ICE-na aysan
aysan bahasha indhaha uga shubi karin aysan dib u waxay karin waxaas laakiin u maleemaa inay dhegeysanayaan ninkan maxkamadna ma dhegeysanayo sharcina ma marayo waa nin raba dalkan inuu anqalaaso ku suubiyo ama si dictatorship ah ama authoritarian ah uu dalkan ku suubiyo marka waxaan dhihi lahaa ummadda haska fiirsanaadeen qof walba oo immigrant ah ama qof walba oo color leh ama ku dhala Mareykanka target baa tahay sababtoo ah meeshan Donald Trump wuxuu tusay dad loyal ah oo geesiisa inuu iska suubiyo sharci walbana uu ku tutumanayo marka cabsi waa iska jirtaa dad badan oo cabsanaya iska jiraan shaqooyin aadin marka hadda xataa waxyaalo badan baa ka shaqeynaa dadkii xataa magaalada Minneapolis kirada in mataqaanaa aan laga qaadin right away oo ma aragtay aan programyo waxaas u raadin ayaa maamaha dhanka sheekeynayna marka dhibku waa iska jiraa waana badan yahay dad badan buna taabtay waa tahay dhanka shaqooyinka bal ka waran iyo ganacsiyadii dadku inta badan ganacsiyadii ma furayaan maqaayadihii way xiran yihiin iskuuladii cabsi ayaa jirta isu socodkii dadkii Minneapolis oo la socon jiray xilli kasta wadada Lake Street iyo Caramel cabsi weyn ayaa jirta sidee dawladda hoose arrintaas u wajahaysaa waan arkay maayarka oo dhahayo 600 oo booliis ahaan leenahay 3,000 oo ciidamo ka badan ayaana nala jooga oo xitaa lacagihii dawladdu amaba dawladda hoose ay bixinaysa sida booliiska overtime-kii aad ayuu u kordhay bal arrintaasi sidee dawladda hoose ula tacaalaysaa والله إنه بزنسية مركورة آدي لبصار especially بزنسية أما بزنسية dadka East African كأي لاتينها إلا هذا البيل كدوات الباب ده ويشريهين حتى الباب كأيقو عن حرم بعض الضوء إيمانين dadka la guriyo iska jooga oo halkeen waa aragtay meeshan Lake Street iyo Franklin oo immigrant ku badayeen waa zan marka anigu waxyaalaha aan ku baraarujinayo mayorka iyo aan ku baraarujiyayba iyo governorka business-a in la kabo ilaa haddana wax la kabay ma jirto dad badan ayaa ka jira halkaas in rantiga dadka mataqaanaa laga qaadin oo Mauritania waxay dhahaan oo ah like extension laga ilaaliyo extension loo suubiyo marka taas waa mid yes ciidankeeni waa ugu yiriyaa awalba laakiin haddana ayagii baaba meesha ice dhibkay keento iyo streetkay baabi'isaba dadka maanta u jooga nabadgelyada sugaya waa ciidankeeni overtime-ka ka batay marka magaalada waxa saaran culays aad u badan oo dhinaca federaalka uga yimid mid walba xataa xalay waa maqaynaa maqashay xataa madaxweynaha gobolkan inuu magaalada inuu dagaal kula jiro waxa ku cadeynaysa wuxuu investigation ku bilaabay dambiile ama baaris dambi wuxuu ku bilaabay governorka iyo magaalada Minneapolis mayor DHS ayaa open investigation ma aragtay marka inuu soo dabagalayo dadkii la doortay xataa oo dagaal kula jiro waxaan moodaa inaan ku noolnahay dal dictatorship ah oo xirnimo aan ka jirin aad iyo aad u mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka dawladda hoose ee Minneapolis Jamaal Cusmaan oo ii waramayay xilli uu socdo mudaharaad ay cunsuriyiin wadaan muslimiinta iyo Soomaalida looga soo horjeedo ICE-na lagu taageerayo oo la doonayo in lagu tago xaafadda sida Riverside oo Soomaalidu ay ku badan tahay ninka cunsuriga ee caddaanka ee Jake Lank la yiraahdo uu horbooday aad iyo aad u mahadsan tahay Thank you so much.